markii hore wax culays ma ay salaheyn oo waxa iska caadi ah dirtu laakiin hadda waxay bilaabeen dirti in macnaha ay qabriyo u daataan qabriyadana waxa weeye waxa weeye dil waxa gudbada shariicada islaamka waxa weeye waxa naga soo gaaray qof walba culimadu way ogtahay niyo nimanku waayi hore wadanka isoo galayeen waxay qaadan jireen biraha bay aruursan jireen yaagadaha hadda sabri yaagadii aad bay u soo bateen hormadii amxaaradii iyo tiradii bay ka bateen oo say u aruurinayeen meesha waa gobol ay bay dhameeyeen oo ay ka dhameeyeen gabi ahaanba magaalada oo dhan daafeeda birba ma helaysid mana waxa weeye maanta hadii faas loo baahdo meesha waa gobol oo gobolka waxa weeye inta badan xoolaha laga dhaqdaa geedaha laga jartaa faasleydii iyo dadkii tumaalada biraha garaaci jireen gabi ahaanba magaalada waa laga dhameeyey hadda waxay noqonaysaa inay dekedaha iyo ka sugaan iyo meelo kala duwan ayaga bir looga keeno birtii ayagoo dhameeyey haddana hadda waxay bilaabeen shaqafyada yar yarka ah ee qabrida astaanta u ahaa in ay la baxaan oo ay ka iibsadaan suuqa oo ay keensadaan suuqyada ay baabuurta waaweyn ka qaadaan meelo marka waxaa jira la keeno birta markii lasoo qaado ay keenaan oo ay kiiladii kala baxaan 20 cent oo sintiyaasha yar oo EVC-ga loo yaqaan lacagta hawada ah waayahay marka dadkan aad sheegtay ee Itoobiyaanka ee biraha aruursanaya dabcan way iibsadaan marka dadka ee ka iibinaya ee u cabiraya ma dad Soomaali ah ama mise waa Itoobiyaan kale waa dad Soomaali ah oo Itoobiya xiriir la leh baabuur waaweyn oo baabuurta loo yaqaan candhamiiliyasha ayaa qaada xiriir bayna la leeyeen Itoobiya warshadaha ku yaala ee biraha ee ka shaqeeya noocyo kala duwan agabka uga soo sameeya waye meesha dabcan maamul ba ka jira iyo booliis arintaas maamulku ma og yahay ma ka warqaba birahaas la cabirayo la aruurinayo iyo sida loo dhoofiyo arimahaas maamulku wax ma ka og yahay arimaha maamulku asaga deegaanka ka taliyo kolay inuu wax kama ogo kuma oran karo inuu ka og yahay kuma oran karo waayo maamulka deegaanka ka taliyaayo dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa dhan waa la socdaa wax qarsoon oo si kreedana ma aha waa wax meel banaan ah oo cad lagu gadaayo dhowr iyo toban guri oo banaan baan lagu gadaayo meelo banbanaan iyo waxa weeye guryo waaweyn intaba gudahooda waxa weeye waa lagu iibiyaayo qaarna islaama iyo rag bay u soo degaan oo kala noocyo duwan yihiin oo rag iyo dumarba waa ka ganacsadaan baabuurta waaweyn baa u soo istaaga oo la heshiiya baabuurka weyn ee Itoobiya geeya waayahay dadkan Itoobiyaanka ah tiradooda meeqa lagu qiyaasi karaa goormayse soo galeen caabud waaq dadka Itoobiyaanka waxay la mid noqdeen Soomaalida caadiga ah ay la mid noqdeen oo hadda waxa ay bakeensadeen caruurtoodii oo waa ay soo degeen hadda waxa boorarkooda caruurtu u toogsataa iyaguna waxay ku shaqeeystaan laayg waxay u shaqeeyaan sida waxa weeye waxay u shaqeeystaan sida caadiga ah caruurtana iyo islaamuhuna waa u toogsadaan ayaga ragooda waaweynna waxay sameeyaan birtaas ay aruuriyaan cid kasta oo xamaali karta birta ku shaqeeystaan nooc walba magaalada waa ku soo galeen nooc waliba tiftifaday ahaato haday ahaato qof waalan haday ahaato nooc kasta magaalada waa ku joogan xaarada oo cadaadada ma lahan dadka caadiga ah mar dhulami noqon rabaan oo deegaanka kamid ah waayahay marka guriyaha caadiga ah ee dadka reer caabud waaq ay degan yihiin miyay ku nool yihiin oo degan yihiin mise waa dad dabcan barakacyaal iyo cooshada guriyo ka sameysan degan ma degana wax qaxooti ah oo amxaara ah oo amase oroma ah oo qaxooti oo magaalada gooni uga degan ma jiraan dadkani waa dad ganacsadayaal ah lacagaha waa helaan nambaradii ugu dambeeyay 5 ahaabay wataan waxa isleedahayba si caalami ahba loola shaqeeyaa waa qaxooti caalami ah guriyo waaweyn bay degan yihiin oo magaalada filooyin bay ka degan yihiin dadka qaxootiga ay soo qaxay Itoobiya waa laga yimaadaa dad waxa ka yimaada goorcanayaal la yiraahdo oo waxa ka yimaada Itoobiya ka yimaada Ilaahay kuma darnaade dad waxa ka yimaada qaxooti ah laakiin waxay degan buushash bay degan guriyaha qaxootiyaashay degan dadka ka soo qaxo xoolo ka leedaan oo kale ayagu sida ma ahan waa ka duwan yihiin guriyay kireysanayaan oo nambarada caadiga ah ay wataan wadciga la degan yihiin oo waxa weeye nambarka sidaa weyn waayahay bila marka ugu dambeyntii dabcan dadkan dabcan aad sheegtay Itoobiyaanka biraha aruursanaya birahan maadaama ay yihiin kuwa jaqafada ah maxay tahay dhibaatada ay idinka ahan idinku hayso haday aruursadaan iyo haday iska dhaafaanba wax culaysaad kala kulmtaan idinku niyo markii hore wax culays ma ay salaheyn oo waxa iska caadi ah dirtu laakiin hadda waxay bilaabeen dirti in macnaha ay qabriyo u daataan qabriyadana waxa weeye dil waxa gudbada shariicada islaamka waxa weeye
waxa naga soo gaaraya qof waliba iyo culimadu waa og tahay qof walbana qabrigiisa qabriga kale uu ka darsoomaya haddii astaantii qabrigu uu lahaa lala baxo berri waa galagaran waayeysaa qabriga inay meesha ahayd iyo inaysan ahaynba astaantii lagu garanayo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.